السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين ونعكسن دي سيال مركز تايد شوكتان كسور دواد غضب ضرورك عاوة دل شروع وين وحانا كم ده قرامد مدوبة وكوب باقدين دولد فضل على الكاية دولد قبرية ده ومدوبان لدقال لنك على الشباب صوماليا وكاقيب قشي شركة وزيرة دلالك جامعة عد عربتها مدحوين حسن شيخ ووارقدها قوانسي قدن جرنموكا قدومي سفيرك عصوبة كينيا شركة قولها وزيرة الصومالية ومانتي اللوغها اللي أبارها هي أمنيقا وراك الدين عدبا دار ديها ينوحا أقوى وين وغرد الدلك إنجليز كويس بتالك اللولا عرّي هي الدولة دا ألبانية وحريك الدماسيات وشرطي دلك إيران taasi waxa ayan qodobada warka waa weyna caawana waxa warka studio dalshir ee boosaasay idin ka soo waramay anigu ah lakiman warkana waxa sahlay sombank joogbinta warka fiidnimada ee dalshir waxa fududeeyay sombank ugu imo adeegyo bank oo dhameystiran hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan sombank samaan sarreyn iyo shaqo saafi ah sombank haatana warkii oo faahfaahsan bismillaahir rahmaanir rahiim Raisul Wasaaraha Hukoomadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gudoomiyey shirkadda wadaha ah ee golaha wasiirada oo looga hadlay xoojinta qorshayaasha sugidda amniga dardargelinta gurmadka baraha iyo arrimo kale warkan waxaa koobay Cabdiraxmaan Waabiri shirka maanta golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda dalka sida amniga abaaraha iyo sidoo kale howlgaladii ugu dambeeyay ciidamada dawladda Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo guulaha ay ka gaareen ugu horreen wadnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin la xiriirta abaaraha ka dhacay qaybo ka mid ah gobolada dalka iyo saameynta ay ku yeesheen shacabka Soomaaliyeed waxaa laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo sharaxay abaarta daran ee ka dhacday gobolada dalka ee dibaatooyinka ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed isagoona sheegay in muhiim ay tahay in laga wada qayb qaato sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay galaafteen sidoo kalena uu tilmaamay in abaarahaasi dad badan ay isaga barakaceen sidoo kale xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin la xiriirta amniga waxay ka dhageysteen wasiirka amniga Soomaaliya Axmed Maxamed Doodishe waxa uu sheegay in ciidamada dawladda guulo waaweyn ay ka soo hoyeen howlgaladii ugu dambeeyay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose isla markaana ay la wareegeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa bogaadiyay odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolada dalka oo xilligan bilaabay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab isla markaana dawladda Soomaaliya ay sheegtay in rajo wanaagsan ay ka qabto meelaha ay ka taliyaan weli Al-Shabaab in ciidamada dawladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigayaan shirka xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaa shirgudoon ka ah ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho warqadaha aqoonsiga danjirnimo kaga gudoomay safiirka cusub ee jamhuuriyadda Kenya oo fadhin doona Muqdisho danjira Thomas ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyay salaan iyo fariin uu kaga sido dhigiisa dalkaas isagoo shacabka iyo dawladda Soomaaliya uga mahadceliyay soo dhaweynta diiran ay u fidiyeen wuxuuna ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono horumarka iskaashi ee labada dal madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay ahmiyadda ay dawladda Soomaaliya siinayso hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed siyaasadda dhaqaalaha bulsho iyo ganacsiga ergay gaarka ee qaramada mid u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador James Swan ayaa ku booriyay dawladda federaalka iyo maamulada dalka ka jira inay iska kaashadaan dagaalka Al-Shabaab si wax looga qabto dhibaatooyinka bilaantinimo waa sida uu sheegay Mr. Swan ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya inay furan yihiin qorshaha kala guurka ee lagu guurayo howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS waxaan ku celinayaa baahida loo qabo in dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah federaalka si dhow isaga kaashadaan ka hortagga Al-Shabaab ayuu hadalkiisa si raaciyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse iyo wufdi hoggaaminayo ayaa ka qayb galay shirkii 118-aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadda carabta oo ka furmay magaalada qaahira caasimadda dalka masar shirkan waxaa sanadkan looga hadlay iskaashiga dawladaha carabta iyo arrimaha haatan taagan ee khuseeya wadamada carabta sida siyaasadda amniga dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee saameynta ku leh shucuubta carabta waxaana shirkan aada looga hadlay xaaladda Soomaaliya gaar ahaan sidii dawladda Soomaaliya garab looga siin lahaa wax ka qabashada xaaladda ammaanka iyo abaaraha halka warkaasi aad kala socotaan caweysinkan caawa waa raadiyo dalka Soomaaliya haatan wararkii dibadda
waxa maanta sare u kacay cabsida laga qabo xaaladda boqoradda UK Queen Elizabeth kadib markii qasiga boqortooyada ee Buckingham Palace uu sheegay in dhaqaatiirta ay walaac ka muujeen caafimaadkeeda isla markaasina ay soo jeediyeen in korjoogteyn caafimaad lagu hayo boqorad Elizabeth oo 96 sano jira waxa tan iyo bishii October ee sanadkan tagay haysatay dhibaatooyin caafimaad oo ka dhigay inay ku dhibtooto inay istaagto boqoradda ayaa hadda ku jirta fasax ay u dabaaldegayso sanad guuradii 70-aad ee ka soo wareegtay markii ay beddeshay aabaheed ugu dambeyntiina dowladda Albania ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dalka Iran kadib markii ay ku eedeysay in Tehran ay ku lug yeelatay weerar dhinaca internetka oo lagu qaaday kaabayaasha dalkaasi bishii July ee sanadkan Ra'iisul Wasaaraha Albania Idi Rama ayaa arbacadii ku dhawaaqay in la eryay dhammaan diblomaasiyiintii u dhashay dalka Iran iyo shaqaalaha safaaradda ay ku leeyihiin dalkaas isagoo amar ku siiyay inay dalka uga baxaan muddo 48 saacadood websaytka rasmiga ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ayaa lagu sheegay inay hayaan cadeymo muujinaya inay Iran ka dambeysay weerar dhinaca internetka oo lagu qaaday kaabayaasha internetka ee hay'adaha dowladda Jamhuuriyadda Albania warkii awgeesimo dhigaysay leedahay imaanay studio dalka ee Boosaaso waa laga taayay dugsiga dalka.com ay ka fiirin karaan